qofkii isticmaala maandooriye ee ay maxkamad horteed kaga cadaato isaga oo isticmaalaya maandooriyahaas ciqaab intee leeg ayaa u taala 2 sano ilaa 3 sano iyo 4 jeedal hadii dambigaas uu maxkamad horteed kaga cadaado ayaa u yaala waa hagaag fakhrada labaad ee qodobkan 3aad waxay leedahay qof kasta oo ku isticmaala meel fagaare ah ciqaabtu way kordhaysaa ciqaabtu way kordhaysaa waxa ku biiraya 5 milyan ama 10 milyan oo lacag ah oo ganaax ayaa ku biiraya ciqaabtaasi qofku hadii uu yahay mid caadeystay isticmaalka maandooriyaha waxa lagu ciqaabaya karbaash dhan 4 jeedal karbaash macneedu waxa weeye waa la garaacayaa qofkaasi 4 jeedal iyo ciqaab dhan 3 sano ilaa 5 sano oo xadhiga oo aan iib lahayn caadeysta macneedu waxa weeye qofka mar ama 2 jeer ay kaga cadaato maxkamad horteed in lagu keenay maandooriyaha inuu isticmaalayo waxay maxkamaddu aqoonsanaysaa qofkaasi inuu yahay caadeystay qof kasta oo siiya maandooriye qof da'diisu ka yar tahay 15 sano ama qof xiskiisu aanu dhammayn oo ay maxkamad horteed kaga cadaato waxaa lagu ciqaabayaa 5 sano ilaa 8 sanadood oo xadhiga qof kasta oo qariya qof kasta oo qad u qariya qof kale maandooriye oo siiya waxaa raacaya ciqaabta qodobkaasi 5aad waa 5 sanadood ilaa 8 sanadood oo xadhiga qof kasta oo ku khasba qof aan ahayn qof xiskiisu dhan yahay maandooriye ee u qariya waa 7 sanadood ilaa 10 sanadood oo xadhiga qodobkaasi waa qodobka 3aad ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka waa xeer waa qodobka uu qofku iski u isticmaalayo haddaba qofku marka uu ka ganacsanayo maxaa u yaala qof kasta oo dalka soo geliya ama beera maandooriye uu ka ganacsanayo ama sameeya ee gacantiisa ku sameeya ee ay kaga cadaato maxkamad horteed waxaa lagu ciqaabayaa 5 ilaa 15 sanadood oo xadhiga maxkamaddu waxay amraysaa dabeedna in la baabi'iyo khamrigii uu ka ganacsanayay gaadiidka lagu qabto khamriga ama maandooriyaha khamriga kaliya maaha waa gaadiidka lagu qabto maandooriyaha ee ay maxkamad horteed kaga cadaato waxaa marka koowaad lagu ciqaabayaa ganaax lacageed oo dhan 20% qiimaha gaadiidka marka labaadna waxaa lagu ganaaxayaa 50% gaadiidkaasi marka 3aadna waa lala wareegayaa qofka mas-uulka ah ee degan guri lagu iibiyo maandooriye ee ay maxkamad horteed kaga cadaato waxaa lagu ciqaabayaa ciqaabta ku xusan fakhrada koowaad ee qodobkan oo dhan 5 ilaa 15 sanadood oo xadhiga haddaba iyadoo intaas oo ciqaabood ay u yaalaan qofka maandooriyaha soo gelinaya dalka waxaan kula talin lahaa ilaahay camal dhaama weydiiso ilaahay camal dhaama weydiiso lacagtaadu yay ku halaagin maadaama waxaan aan diintu aanay bannaynin sharciguna aanu bannaynin xeerkuna aanu bannaynin ilaan dalka xeerar baa u yaala lacagtaada meel fiican gasho annaga way noo simayhin waa ubadkayagii waa ubaxayagii waa mustaqbalkii dalka waa caruurtii u soo kacaysay dalka ma jeclin in ay xumaadaan in ay maandooriye ku mashquulaan ma jeclin in alla intii annagu aanu dhaqan celin u samayn karno ciidan bilays ahaan waanu u samaynaynaa laakiin fariinta aan dirayaa waxa weeye waxaasi waa wax aad iyo aad u khariban tusaale ahaan baan siinayaa 6 bilood ee u dambeysay ciidanka bilaysku waxay gacanta ku soo dhigeen 2,923 litir oo khamri ah 2,498 kilogram oo xashiishada 276 eedaysana ayaa lagu qabtay 4 baabuur oo ku lug lahaa maandooriyahaas ayaa lagu qabtay waa 6 bilood oo u dambeeyay sanadkii maxay noqon kartaa annagu dagaal ballaadhan baan kula jiraa bulshooyinka reer Soomaaliland iyo cid kastoo wax garada iyo cid kastoo caqli leh iyo cid kasta oo ka gilgilinaysa xumaantaasi intaba waxaanu ka codsanaynaa in ay gacan nagala geystaan sidii aanu u tirtiri lahayn maandooriyahaasi